degmadu doorasho gudoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadii waa la doortay. Hadda madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka ayaa loo diyaar yahay. Qaar ka tirsan musharaxiinta iyagu isku sheegay inay wiil mucaarad ka yihiin, oo ilaa 4 musharaxa waxay sheegeen inaysan doorashada ka qayb gelin haddaana dib loo dhigin iyo haddii aan la helin si doorasho xalaala in loo tartamo. Ahlusunna iyaduna dhinac ay taagan tahay. Madaxweynihii hore xaaf gaalkac ayuu xildhibaano ku dhaariyey uu leeyahay halkaanan dowladda ku dhisayaa. Waxaasoo dhan waxaad moodaa inay weli galmudug la'dahay hal sistam oo kasoo bixi kara meel. Dowladdii dhexe dad baa ku eedeynaya qaabkay u maamulaysa inay ahayn mid dhexdhexaada. Arrintaasi maxaad ka leedahay? Horta runtii aad baan ugu xumahay galmudug in arrinkeeda uu noqdo mid madhamaata ah. Aad baan ugu xumahay. Aan qaylada soo yeelaysa, cabashada yeelaysa iyo tabashada dadka ay qabaan, taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa inay wax walba horta wanaagsanayn. Saa darteed galmudug aan marka laba dhinacba laga eego, dhinac waxay tahay dee sidii Albert Einstein u dhahay, yacni ku celcelinta waxaana natiijo fiican dhalay waa waalida ka mid tahay. Saa darteed inaan horta lagu celcelin wax mar kastaba qalad oo natiijo fiican aanan ka imaaneen. Iyo sidoo kale in laga fiiriyo dhinac kale ah, maamul marka la dhisayo waxa ugu horreeya ahmiyadda la siiyo waxay tahay siduu usii jiri lahaa oo u sustainable soo noqon lahaa. Si uu usii jiro maamulkaas waxa ugu wanaagsan waxay tahay maamul dowladeed, ama ha noqdo heer gobol ama ha noqdo heer dowlad goboleed, wuxuu markasta ku wanaagsan yahay waa maamulka dowladeed. Fahamka aan qabno wuxuu yahay waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshadana waxay tahay bulshada waxay iyada raalli ku tahay inay talada marka hore ku timaado. Intaa kadib taana waxaan u haysanaa intaana ka bixin tusaale wanaagsan. Tusaale ahaan doorasha waxay ka dhacdaa oo intaan soo arkeenay dowlad goboleedka Puntland. La isma qabsado, problem kama dhaco sababtoo ah heshiiska bulshada ayaa marka hore si wuxuu ku yimid structure ah oo yani hanaan wanaagsan ku yimid marka doorasho ay timaadana buuqa. Marka galmudug hadii lagu eego dhinac ah maanta maxaa ka suurtagali karo, waan ogsoonahay birina way soo laabanaysaa. Marka galmudug arrinteeda waxaan anigu shaqsiyan ku baaqayaa maanta galmudug ama ha noqoto dhinaca dowladda federaalka, ama ha noqoto ahlu sunna wal jamaaca, ama ha noqoto dad kale musharaxiinta, ama ha noqoto dadka tabashada qabo, arrinka heshiiska bulshada in si fiican loo eego wax wanaagsan. Laakiin baaqaygu waxa uu yahay maanta qofka tanaasulo ayaa galmudug oga tagay legacy ama oga tagay wax ummadda Soomaaliyeed anfacay. Tanaasulkana meesha ugu muhiimsan waxay tahay dowladda federaalka waa waalid. Waalidkuna sidiisa isagaa rabaa inuu wax isku xeeriyo mar kastaba. Dhinac kastaba waxaan ugu baaqayaa maanta waa maalintii dadka loo tanaasuli lahaa, waa maalintii dadka ra'yigooda la dhageysan lahaa, waa maalintii galmudug oo 9 bilood maamul la'aan ahayd, oo galmudug 9 bilood culays dul saarnaa, oo dad ay dhibaato ku haysato duruufo kala duwan ku jira, mid amni, mid dhaqaale, ee dadku dhibaato badan ku haystaan. Maanta galmudug waxaa guuleystay qofka tanaasulka fiiriyo, dowladda federaalkana waa waalid. Inta kalena waxaan ugu baaqayaa waalidka laftirkiisana in aan laga badbadin oo ayaguna ay la yimaadaan tanaasul. Galmudug gunaanadkayga waxa uu yahay meesha maanta ay taagan tahay waxaa looga hormarsiin karaa oo keliya in la isku arko, in galmudug la horumariyo, la isuna tanaasulo.